Assalamu alaykum saaxiibayaal kulligeenba meel kasto aad nagala socotaan halkani waa Gra TV qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah baarlamaanka Puntland oo diyaariyay motion ka dhana madaxweyne Deni oo looga dalbanayo in uu iska caasilo madaxtinimada Puntland ka hor inta aanu u tartamin kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya Ilhan Umar oo kamid ah aqalka Kongareeska ee dawladda Mareykanka oo ka soo horjeestay tallaabooyinka madaxweyne Joe Biden ee ka dhanka ah dalka Ruushka garab istaagna u muujisay shacabka Ruushka madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe أحمد معلم فقي وزير كي هوري وزارة دا أمنيغا مامول كغل مدوغو شيغين وسان وترتمي دونين كورسيغا وكوفا ليي بارلمان كي طبناد راعيينا سبب طوغا هاري إيه قدغا دورشو ينك هير فدرال وفصحي دورشا دا صدح كورسيو كدعيسا مغالا دا بلدوين كواسيو اي ساعدا كهور هكيينا qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan hadii rabbiga weyni sidaasi naga aqbalay diyaar garoob saaxiibayaal isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka le ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay saaxiibayaal sidaan hor u dhacay idinkugu sheegay wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegay in halkaasii uu ka socdo mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni kaasi oo ay wadaan xilibaano badan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland waxaana cadaadis lagu saaray madaxweyne Deni inuu iska caasilo madaxtinimada Puntland ka hor inta aanu ku dhawaaqin inuu yahay murashax u tartamaya doorashooyinka Soomaaliya wararka aynu ka helnay magaalada Garoowe ayaana waxay sheegayaan in 17 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland inay diyaariyeen warqad looga dalbanayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu furo fadhi aan caadi ahayn oo ay yeeshaan baarlamaanka Puntland arrintani ayaa sida wararku ay sheegayaan waxay tahay mid aan laga sii warqabin oo si kadis ah ku timid waxana hadda miiska saaran mooshinkani ka dhanka madaxweyne Deni ee looga dalbanayo in uu sii hayo xilka madaxtinimada Puntland iskana daayo doorashooyinka Soomaaliya iyo in uu iska caasilo xilka madaxtinimada Puntland sidaasina ku noqdo murashax u tartamaya madaxtooyada Soomaaliya arrintani ayaana ka dhigan haatan mawjad cusub oo ku furantay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni taasi oo laba daran lagu kala dooransiinayo ujeeddada ay xildhibaanadu u dalbanayaan kalfadhigani ayaa lagu sheegay in ay tahay soo gudbinta mooshin ay ku saxiixan yihiin 25 xildhibaan oo looga codsan doono madaxweyne Deni inuu iska caasilo xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland ka hor intaanu ku dhawaaqin murashaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya 2022 qorshaha ay xildhibaanadani sida kadiska ula yimaadeen ayaa waxaa ka dambeeya sida aynu xogta ku helnay siyaasiyiin iyo ururo reer Puntland kuwaasi oo doonaya in cadaadis xoogan la saaro madaxweyne Deni si meel cillaa loo soo taajiyo haddii uu soo waayo xilka madaxtinimada ee qaranka Soomaaliya Saciid Deni oo dib ugu laabtay magaalada Garoowe ayaa bilaabay kulamo gaar-gaar ah oo arrintani ku wajahayo maadaama markii hore uu fududaystay arrinkani balse hadda xaaladu ay ku cakiran tahay ilaa iyo hadda madaxweyne Deni si dadban iyo si cad midna uma sheegin inuu tartami doono xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya hase yeeshee wararka caynkan ayaa si weyn ugu soo xoogaysanaya warbaahinta maxalliga ah iyo baraha bulshada iyadoo sidoo kalena dadka ka soo jeeda Puntland ay u muuqdaan kuwa ka dharagsan
in madaxweynedani uu noqon doono murashax u taagan doorashooyinka Soomaaliya. Laakiin si qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan loo doortay baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo galay Puntland waxay iyagu warbaahinta u sheegayaan in madaxweynedani uusan ku jirin damaca sidaasi u buuran. Bila ka hor ayay ahayd markii ay soo baxday in uu doonayo madaxweynedani xilka madaxtinimada ee Soomaaliya inuu isku soo taago si uu u hor istaago dib u soo doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in jawiga uu ka bedelmay sidii uu isagu rabay, oo mawjado cusub ayaa isagana ku furantay xilligani. Waxaana qorshihiisu ahaa in haddii uu soo waayo xilka madaxtinimada Soomaaliya inuu dib ugu soo laabto jagadiisi ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, maadaama isagu aan iscasilin uu doonayo inuu marka hore tartamo. Lama saadaalin karo go'aanka uu qaadan doono si ciidani. Hase yeeshee xildhibaanada ka soo baxay Puntland ee labada aqal ayaa waxaa gacanta ku hayay dani oo codka meesha uu rabo kaliya geyn doona doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne dani ayaa dagaal xooggan la galay sanadihii u dambeeyey dowladda hadda waqtigu ka dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi uu arkayay in ay isaga caqabad ku tahay iyo maamulkiisaba. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareeska ee dowladda Mareykanka ayaa ka hortimid qaar ka mid ah tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Joe Biden ee ka dhana waddanka Ruushka oo duulaan ku sameeyey dalka la dariska ah ee Ukraine. Xilli uu maamulka madaxweyne Joe Biden ka fiirsanayo qaadista cunaqabataynta saaran dalka Venezuela, si markaasi Venezuela ay u daboosho baahida shidaal ee dalka Mareykanka, ayaa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota waxay ugu baaqday aqalka cad inuu garwaaqsado burburka ay cunaqabataynta u geysatay dalka Venezuela. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale si weyn Ruushka ugu ciqaabay colaadda uu ku galay dalka Ukraine, laakiin Ilhaan Cumar ayaa ku adkaysanaysa in tallaabooyinkani aysan shaqayn doonin. Wafdi ka socda aqalka cad ee dowladda Mareykanka ayaa u safray dalka Venezuela toddobaadkii hore gudihiisa si ay u sahmiyaan suurtagalnimada in cunaqabataynta laga qaado xukuumadda Nicolas Maduro iyadoo loogu bedelayo iibsiga saliidda dalkaasi Venezuela. Go'aanka madaxweyne Joe Biden uu talaadadii ku mamnuucay saliidda Ruushka laga keeno ayaa taasi si adag u kordhisay rabitaanka ah in maamulkiisu uu helo il kale uu dabooli kara gaaskii ama saliiddii uu Mareykanku ka qaadan jiray waddanka Ruushka. Ilhaan Cumar oo la hadlaysay barnaamijka The Hill ayaa waxay sheegtay in ay ku faraxsan tahay in tallaabooyinka qaar la qaaday si loo khafiifiyo cunaqabataynta saaran dalka Koonfurta Ameerika ee Venezuela. Waxaan rajaynayaa in marka xubnaha wafdiga Mareykanka ay halkaasi joogaan inay la hadlaan dadka Venezuela oo ay arkaan burburka cunaqabataynteennu ku hayso dadka, isla markaana la joogo xilligii arrintaasi ay ka tanaasuli lahayd dowladda Mareykanka iyo tiri. Ilhaan waxay kaloo sheegtay inay rajaynayso in safarka uu ka takhalluso fikrada badan si uun cunaqabataynta lagu curyaaminayo dadkaasi looga hor wareejiyo, taasi oo horumar iyo isbeddel u horseedi doonta, ayay tiri. Ilhaan Cumar waxay dhaliishay cunaqabataymaha Mareykanku ku soo rogo dalka ay isqabtaan, kuwaasi oo ay sheegtay in carado ku sii kordho waddankaasi mooyee aanay waxba ka bedelin. Waxay sheegtay cunaqabataynta ma horseedo isbeddel maamul iyo kacdoon, ma aysan ka dhicin Kuuba kama aysan dhicin Iran, hubaashina kama dhicin Venezuela, ayay raacisay hadalkeeda Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale ka soo horjeeda cunaqabataynta aqalka cad ee isku horimaadka Ukraine iyo Ruushka, waxayna sheegtay in ay ka codayn doonto sharcigani lagu mamnuucayo soo dejinta saliidda Ruushka iyo ballaarinta cunaqabataynta ka dhanka Ruushka.
iyadoo hadlaysay waxay tiri bal eeg waan taageersanahay in la cuno qabatay iyo Vladimir Putin iyo xulufadiisa dhanka siyaasadda laakiin ma waxaan u malaynaynaa in cuno qabataynteni ballaaran ee aynu ku soo rogayna Ruushka ay saameyn xun ku yeelan doonto Putin shakhsiyaddiisa maya ayay tiri waxaan u malaynayaa in saameynta ugu xun ay ku yeelan doonto shacabka Ruushka mana aha sidaas in loola dhaqmo shacabka in laguna soo rogo ciqaabaha intaasi leeg sida ay hadalka u dhigtay Ilhan Umar oo ka tirsan aqalka Kongareeska ee Mareykanka Ilhan Umar oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya kana mid ah aqalka awoodda badan ee Kongareeska Mareykanka sidoo kalena ka tirsan xisbiga talada haya Dimuqraadiga Mareykanka ayaa looga bartay in aysan la gamban marka si afkaarteeda ku aadan marka ay ka hadlayso nidaamka maamul ee dalka Mareykanka balse Mareykanka iyo xulufadiisa ayaa hadda ka siman ciqaabaha la saarayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin kaas oo dhowr iyo toban bari ka hor ku duulay waddanka Ukraine ilaa iyo haddana dagaal culus ka wada waa tahay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed ayaa beeniyay in doorashada ka socota baladweyne ay isku khilaafeen isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in go'aanka uu dambeeyay uu leeyahay madaxweyne Cali Guudlaawe isagoo ballan qaaday in qof gaar ah aysan kursi u xiri doonin aniga iyo madaxweynaha kursi kasta isku aragti ayaynu ka nahay sida uu sheegay madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed Dabageed oo warbay warbaahinta ayaa la weydiiyay in uu fuliyo amarro laga siiyo filla Soomaaliya waxaana uu ku jawaabay madaxtooyada waa la iskaga kacsan yahay oo dadkaasi siyaasad ayay isku hayaan aniga iyo madaxweyne Cali Guudlaawe madaxtooyada saaxiib ayaan la nahay laakiin annagu aragtideenna ayaan wax ku wadnaa qof kale aragtidiisa kuma shaqaynayso Hirshabeelle ayuu sheegay sidoo kale Dabageed waxa uu meesha ka saaray in farmaajo iyo roble ay ka codsadeen in dad gaar ah kuraas loo xiro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ama cid kale ma nagala hadlin in kursi qof loo xiro hadday nagala hadlaana waa hebel dhihimayno ayuu si raaciye hadalkiisa madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay isku yeereen murashaxiinta kuraastan wali la dooran ee taala magaalada Baladweyn aniga iyo madaxweynaha waxaynu u sheegnay murashaxiinta in ay furan yihiin kuraastu ay si saamiye ugu tartami doonaan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ku eedeeyay siyaasiyiin uu sheegay in muddo dheer ay madaxweyne Cali Guudlaawe ka hortaagnaayeen Baladweyn inay hadda magaalada u joogaan qalqalgelinta hawlaha doorashada dad inay iyagu wax boobaan raba shalayna xumaan ka shaqeynayay oo garoonka ka soo xabadeynayay maalinkii uu ka soo degay madaxweynaha oo hal sano iyo bar ka hortaagnaa ayaa hadda magaalada u yimid inay xumaan kale ka shaqeeyaan taas kama yeelayno annaga halkani ka talinaayo uu sheegay madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed hadalka Dabageed ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii la soo dhaafay xiisad ay ka taagneyd magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan taasi oo salka ku haysay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee wali ku harsan magaalada Baladweyn waxana wararkaas soo baxay ay sheegayeen in Cali Guudlaawe iyo Dabageed ay si weyn isku qiraafeen qaabka loo wajahayo doorashada kuraastaasi iyadoo Dabageed oo fulinaya amar uu ka haystay filla Soomaaliya maadaama uu lacag uga qaatay hawlaha doorashada uu doonayay in shakhsiyaad gaar ah loo qabiro kuraasta hase yeeshee waxa ka soo horjeestay murashaxiinta isku soo taagay kuraastaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda Baladweyn waa tahay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa xildhibaanada ugu caansanaa baarlamaanka muddo xileedkii soo dhamaaday ayaa ku dhawaaqay inaanu mar kale u tartami doonin kursiga hoob 38 ee uu ku fadhiyay Fiqi ayaa 5 sano ee la soo dhaafay ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u mucaaradsanaa madaxweyne Farmaajo waxayna dhowaan isku dhaceen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor kursiga hoob 38 ayaana iminka yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maalmihii la soo dhaafay oo dhan xiriirro kala duwan ila soo sameynayay asxaab badan iyo qaar ka mid ah taageerayaasha gaar ahaan
arinta la xiriirta oo tartamida kursiga hubsadon iyo sideed ee aan ku fadhiyay qoraalka uu soo saaray Axmed Macalli Faqe iyo sidoo kale ku yiri marka koobaad waxaan u mahadcelinayaa saxaabteyda qaraabada waxaan rabaa in aan la wadaago inta aan ogeyn in aan u tartamaynin kursigaasi sanadkani arrimo ii gaar ah awgood iyo anigoo naftayda u quuri waayay in aan hoos fariisiyo geed dulinnimo kursi doon awgii iyo dhanka kale siyaasaddu in aysan ahayn oo kaliya baarlamaanka oo xubin laga noqdo waxaan kursigani ku matalayay baarlamaankii tobnaad ena dad iyo deegaan isoo igmaday iyo qaranka Soomaaliyeed wuxuuna kursigaasi ahaa mid tilmaaman oo lagu matalayay aqoon aragti siyaasadeed oo xora iyo dulqaad waxaana ka mid ahaa xildhibaanada Farikuturiska ahaa ee kaligitaliska tooshka ku ifiyay inta uusan ficilooyinkiisa guracan lala soo bixin wuxuuna ahaa kursi lagu ilaaliyo Soomaalinimada qadiyadda ummadda Soomaaliyeedna u taagan sida uu sheegay waxaan deegaankii iyo dadkii aan ku matalayay ee Cabdalla Sacad uga mahadcelinayaa wada shaqaynta walaaltinimada iyo dulqaadka ay muujiyeen muddadii aan ku matalayay kursigaasi anigoo soo dhaweynaya in 4 sano ee soo socota ay u doortaan qof markaasi deegaankooda matala qaranka Soomaaliyeedna wax u tara Axmed Macalli Faqe oo isagoo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya laga dhigay wasiir ka tirsan maamulka galmudug gaar ahaan qorqor u magacaabay wasiirka wasaaradda amniga ayay isku dhaceen markii uu bilowday dagaalkii magaalada Guraceel ee u dhaxeeyay ururka Ahlus Sunna wal Jamaaca dawladda Soomaaliya iyo maamulka galmudug oo isku garaba waxaan Axmed Macalli Faqe xilligaasi uu diiday duulamadii ku socday magaalada Guraceel si looga saaro ururka Ahlus Sunna wal Jamaaca intaasii wixii ka dambeeyay waxa weerarro joogta ku hayay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor isagoo haddana si sarbeeban u sheegay in uusan qorqor kursi u hoos fariisan doonin waa hagaag saaxiibayaal qaybaha dambe ee wararka Grad TV ayaynu ku sii saqeynaa iyadoo xalay guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen inay hakiyeen doorashada 3 kursi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa haddana guddigu dib ay u fasaxeen doorashada 3 kursi afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safino ayaa sheegay in kadib markii la dhameystiray habraacyada 3 kursi la fasaxay in la qabto doorashadooda oo ka dhacaysa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu sheegay inay jirtay cabasho laga keenay kuraasta balse la xalliyay isla markaana la qaban doono doorashada kuraasta si markaasi daahfuran kuraasta ay guddigu horey u hakiyeen balse ay dib u fasaxeen ayaa waxa ay ahaayeen kuwii maalmihii la soo dhaafay ay doodu ka taagnayd isla markaana la doonayay in lagu qabto magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 3 kursi waxay kala yihiin kursiga Hoba 10 oo hadda ku fadhiyo xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jinde waxaana kursigani uu ahaa mid doorashadiisa ay ka dhalatay dood adag kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in murashaxa gaar ah loo xirayo kursigaasi kursiga 2aad waa kursiga Hob 30 oo dhowr kiisana ee la soo dhaafay uu ku fadhiyay xildhibaan Daahir Amiin Jeeso waxaana kursigani dhowaan ciidamo ka gadoodsan lagu arkay meelo ka mid ah magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kuwaasi uu ka soo horjeeda in Daahir Amiin Jeeso uu kursigaasi loo xiro amaba shaqsiyaad kale kursiga 3aad waa kursiga Hob 66 uu ku fadhiyo Cumar Cismaan Waasuge waxaana kursigani uu ka mid ahaa kuraasta taala magaalada Baladweyne ee dooda adag ay ka taagnayd waxaana guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ay shaaciyeen doorashada 3 kursi oo lagu qabanayo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan hase yeeshee guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay in cabasho loo soo gudbiyay ayaa durbadiiba joojiyay doorashada kursigaasi inkastoo ay dib ka fasaxeen dhammaanba kuraasta taala magaalada Baladweyne ee Harsan ayaa waxaa ka taagan dooda adag oo la xiriira in maamulka Hirshabeelle mas-uuliyiintiisu ay doonayaan in ay shaqsiyaad gaar ah u xiraan kuraastaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale isku khilaafay qaabka loo wajahayo kuraastaasi iyadoo madaxweyne ku-xigeenku doonayay
in dad gaar ah oo ay wadato fila Soomaaliya loo xiro kuraasta asayay Sheikh Cali Guudlaawe oo ilaalinaya sumcadiisa uu diiday intaasi aanay dhacaynin magaalada Baladweyn ayaa waxa soo booqdhaafiyay ciidamo kala duwan oo ka kala socda beelaha murashaxiinta doonaysa kuraastaasi wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadgelyo.